shirkani oo ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen maayarka caasimadda, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, saraakiisha amaanka iyo waliba gudiyada nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa ayaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada caasimadda inta lagu guda jiray xuska 18 May. Markii kulankaasi soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, isagoo ka warramay ujeeddada kulankan iyo waliba waxyaabaha lagaga wada hadlay. Kun ahaantii shirkeennani wuxuu daaran yahay inuu shirkeennii hore daba socdo uuna ka hadlayo nabadgelyada iyo diyaargarowga xuska maalinta 18 May, iyadoo laga hadlayo nabadgelyada iyo bilcinta magaaladaba. Waan u mahadnaqayaa shacabiga badan ee u diyaargaroobay caasimadda, aqaladoodana calamaan iyo muxuu ahaa layr fiican ku qurxiyey. Inta kalena insha allah waxaan wajinayaa saasi kasii ballaadhan ay u sii hagaajiyaan meeradooda iyo aqaladooda. Qodobadii badnaa ee nabadgelyadeenu ka wada hadalay waa halkeediiba ahaanaysaa lagse shacabiga waxaan foynayaa inay la shaqeeyaan guddiyada nabadgelyada, ciidanka booliska, hay-adaha kale ee u qaabilsan nabadgelyada, wax kastoo ay dareemaanna ay si toosa ula socodsiiyaan nabadgelyada si loo ilaaliyo, khaasatan xaafaduhuna ay guddiga nabadgelyadu howlaha ay ka wadaan xaafadaha dhexdooda ay ula shaqeeyaan. Dhammaan shacabiguna inay si nabadgelya ah oo fiican uga qayb qaataan xuska maalinta munaasabadda ay dhidmay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan qaybihii ka soo qayb galay shirka nabadgelyada. Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland Cabdirashiid Qamdi, oo ka warramay muhiimadda kulankani uu leeyahay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: ka qayb qaadano nabadgelyada dalka oo ma aha macnaheedu nabadgelya xun, alxamdulilahi rabbil caalamiin baynu joognaa. Soomaaliland oo dhan waa nabadgelyo. Iminkana ta aynu haynaa waxa weeye tii guud dadka gobollada, maaha keliya Hargeysa keliya, maaha waxa weeye dhammaan gobollada guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyaashooda, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, inaynu isbaraarujino maadaama aynu ku jirro xilli aynu dabaaldeg iyo samaynayno maalintii qaranka oo idhinmay ahayd, innagoo nabadgelyo taama haysano aan maanta nabadgelyo ka cabanayn, ilaahayna ugu mahadnaqayna intaasaan si aynu horeyba u haynay. Aan iminkana ku kordhinayaa inaynu sii wadno wacyigelinteeda iyo waxqabadkeedaba. Maxamed Cumar Daare, Star TV, Hargeysa.